Shar marke anu aad iyo aad baan uga xumahay inaan dhaawac kusoo gaaray aan kugu dhaqdhaqaajiyo. Waxaan halkan kugu balamiyay waxa weeye inaan kuu sheego waan kaa helay adiga. Nabar aan lahaa hadda waa u bogsanhayaa, ayaad mar labaad waxaad samaysay inaad aniga idamaqdaa. Hana ila yaabin, waxaan gaaray heer waalni ah. In yar yara dhegayso, anuu run ahaantii ka helitaankaagu maaha mid markiiba igu soo booday. Waa ilaa inta dili shaqaynaysay waan kaa helayay anigu, waanan ku jeclaaday, jacaylkuna ceeb maaha. Farxad weyna bay tahay gabadheedo maanta wax jeclaado, laakiin waxaan jeclaan lahaa adoo lagu jeclaado. Hodan, ani laftayda waan jeclahay. Welina, kama aan bogsoon bogtaanta iyo boogihii jacaylka. Please, dadkan hadda jooga dunida ma danayaan mana daryeelaan, waa danistayaal oo keliya. Dareenka ay ku muujin hayaana runtii waa mid aan dhaafsiisnayn dibnahooda oo qura. Qalbiga bini'aadmiga waxaa lagu mitaalaa muraayad oo kale, muraayadna haddii dhaawac yar usoo gaaro waa ay baaba'daa ama waa ay burburtaa. Aniga hadda qolfadayda keliya kuu muuqata, laakiin qalbigayga runtii waa mid burburay oo baaba'ay mar hore. Waana sababta hadda aan inta badan maskaxdaydu aysan u fadhiinin ee aan u maqanahay. Waxaana jeclahay inaad hadalkayga aad dareentay dulucdiisa iyo waxa aan ka wadaba. Shar marke anu aad iyo aad baan uga xumahay inaan dhaawac kusoo gaaray aan kugu dhaqdhaqaajiyo. Run ahaantii maan ogeyn arrintaas inay kugu dhacday. Haddaan ogaan lahaana halkanba kugu maanballamiyeen. Dhibaatada ku haleeshayna marnaba kaalamaan hadleen. Marka aad baan uga xumahay, iga raali noqo, uun ku baryayaa. Shar marke waxaan jeclaystay in yar inaynu laga baxsi samayno si cadhadan adiguna ay kaaga khafiifto oo aadan marnaba u murugoon intaan ku ag joogo. Thank you.
أن شرمارك أحبين أن هذا الكسير دارين أن رنهانتي عدان حقيقة كل شيء وحنا لكم كوجو بلمية وحوية إن كل شيء وان كاهلة عديقة أن إني رير دقيسو أنا رنهانتي كهلي تان كاجو ما حمد مركي بيجو سبود وإلا أنت دلي شقيني سو وان كاهلي أنا جو وانا كتشعل هذا تشعل كنا عب ما run ahaanti imika arinka nadii sheegteena waxaan jecelaystay in murugadeeda tii ka masixi lahayd inay aniga noqon lahayd in marka maxad ka qabtaa bal arinka aan ku soo bandhigay anigu hadalkan kula yahay ku ka maraya waxaan u haystay inaad i fahantay dadkiina hadda joogay afka waxaad ku sidataan malab urkana waxaad ku sidataan dacar waxaad dunida baad ka saartay kalsoonida iyo daryeelka jacaylka ifaan isku dayna dibteeda dareenta nabar aan lahaa hadda waa u bogsanayaa yaad mar labaad waxaad samaysay inaad aniga idan maqda danihiin oo kaliya taad fiirsataan ما در يشان قف كلاتي معناها ربتي سو اي هايسو واي اني قد توت اللي بابكاس واسك حري اذيق انا قف وحاتي مسؤول كاقا مرة بحد كاقا انا سوق قلبت انا ان حد كاقا قد بان بابك جعي اللي راه دانا توت اللي واقع حرين يعني سببتنا ولي كم ان بوكسن نبر كي يباتدي اي قشتي maxaan ku aaminaa dumar qolofteeda kaliya taa hadda taagan qalbigayga ma jiro waa adduun iyo xaalkii midaas kamana aan filayn inaad maanta aniga mar labaad nabaradayda aad dib u baari doonto adiga xanuun iyo tiraanyo dhibaato badan oo aan soo maray maantana waxaad dib igu celisay bartii boogtaydii mar labaad waxaad samaysay mid hadalkaasna runtii ma aha mid aan qaadanhayo hadal iyo dhammaan waxaan kuu sheegahayaa ha naga dhaxayso shaqo laakiin wax kale yaynaan isugu imaan runaantii inkaa raali gelinayaa wax walban anigu kugu sameeyay aan sababteeda lahaa dhaawacyadana runaantii aniga dartay unbay kugu soo kacdoomeen marka iga raali noqo shirmaarke mar labaad iyo mar saddexaad baa unkaa raali gelinayaa hodan dhib ma laha runtii raalina waan ahay mana aysan ahayn inaan sidaa kuula hadlo ixtiraam ayaad iga mudnayd hana ila yaabin waxaan gaaray heer waalni ah wana sababta aan kugu qayliyay ma istaahashid inaan kugu qayliya mas-uulkaygaa tahay inaan ku ixtiraamo oo keliya ayay ahayd haddana khalad dhacay buu ahaa mar labaad iga raalmo shaqadana sidii ha inoo ahaato insha allah
soo socaabo. Hodan, see waxa jiraan aabo? Aabo, adoo weligaysan u murugaysan ma arkina miyaraantaada ilaa imika. Maxaa dhacay baba? Aabo, wax kale ma jiraan. In yar arrin un baa aniga haystaa. Oo adiga ah? Ma arrintii shaqada miya? Maya, aabo. Wax arrin shaqada ka baxsan miya? Waxa weeye aabo, run ahaantii anigu inan ayaan jeclaaday. Inanaan jeclaadaya? Haye, waa war wanaagsan. Saa darteed ayaan murugaysanay aabo. Maxaa dhacay marka? Ma waa ku sideedeed, bal ii sharax sharaxaadna isi. Aabo, run ahaantii berigii hore waxaanan dareemi jirin baan imika dareemay. Waa jacayl? Oo jacayl ahaa. Haye, inankaana aabo si xad dhaafa ayaan u jecelahay. Haye, markii aan jacaylkayga u sheegtay, isagu wuxuu igu yidhi aniga jacayl xilligan diyaar uma yihi. Sabab? Sababtoo ah wuxuu igu yidhi aniga qalbigayga hore ayaa loogu ciyaaray. Asaga? Isaga. Haye, markaa aabo ma qaadi karaya buu yidhi jacayl iminka. Aniguna aabo la'aantii ma noolaan karayo. Aad baan u jecelahay. Way kaa muuqataa. Waa markii horeed wax jeclaatay soomaa. Waxna waa jira, jacaylku waa wax jiro. Allow naxariistay aniga hooyadaaba jacaylkii yaraantaan ka soo bilaabnay. Sidii adiga hadda ifka ugu timid, jacaylkiina wuxuu isku bedelay mustaqbal. Maxuma aabo talaan ku siinaya. Qofka anu waan u garaabay hadda saad igu sheeg, laakiin aabo mid baan ku sheegaya inaadan ka harin. Ma garatay? War inaa u tartid mar kale aad ka dhaadhicisid. Ya, waa intaasoo aad ku guulaysatid. Ma garatay? Qofkana waxaa dhici karta qalbigiisa una weli ka saarin oo qoftu sheegayo. Qalbi waxaata waa qof oo ballankii looga baxay oo wax kalena ma dhaawac la sheega. Waa intaasun haddana si deganaasho inaa u tagtid, la sheekaysid, la sheekaysid, soo jiido. Laga yaaba inaad ku guulaysatid. Ya baba, farxad weyna bay intay gabadheedo maanta wax jeclaado, laakiin waxaan jeclaan lahaa adoo lagu jeclaado. Ya baba, khayr wey insha allahu taala. Sawirkan aabo, sawirkan muxuu ahaa? Yaa waaya yarkan? Aabo, waa inankan iminka kuu sheegay aan kulahaa waan jeclaaday. Yarkan? Aabo, aabo, maxaad ku qoslaysaa? Aabo, maxaa dhacayna? Bashar marka? Laakiinse sidee baad ku garatay aabo ninka magaciisa? Hodan, haddii arrinka saas yahay, Sharmaarka aabihiisaan saaxiibanahay, waxaadna ku bishaaraysataa inuu gacantaada ku jiro. Hawshana aniga wadaa. Magaanba sawirkiisa arkay. Yaaba macan? Aabo, waa garatay soo maahan? Waa alxamdulillah, maadaamad garatay aabo inankana adduunka ugu jeclaa. Waw, iminkana si aad aabo anigaad qalbigayga aad maxaa la dhahdaa inankaad dib igu soo celin lahayd. Sax. Aabo falowgeeda qabo, waan ku bariyaa. Waana ilaahay mahadi aabo, mar haddabaad si fiican u garatay aabihiinaad saaxiib ahaydeen. Yaraantii aan weliba saaxiib ahayn. Soo maaha. Run ahaantii aabo, farxaddayda lama soo koobi karo. Bas farxaddaadana waa ii farxaddayda. Waxaana ku leeyahay hawsha aan igu daa. Kowdhe, marka khayr aan ku rajaynayaa aabo macan. Hay aabo macan. Run ahaantii aabo, hay meel fiican buu laiga soo gaadhay. Ka sheeke, farxaddayda lama soo koro. Xataa farxadda awoodeed waan dhididay. Alla aabo, haybaa. Alxamdulillah rabbil caalamiin.
شرمارك هذا الورفاه وان في عنا يا شرمارك قلبته وحان كوغو يميت هنا نخو شايوا عريني دين لحمرتي أدي هضا سيد كوغا تانيغا يا هضا عرين كايغا هدي أنيغا نخو شايوا هضا أبيهد باناي واحد دعي كرام معها أذيكا يو حضر وإيه على ظهر الكاس تسكي حدي دوي قادم لعضا وحكستي شرمارك وادعي كرا رنتي هدان كو شيغو خضن إني سحق دافا يكو جعشان رنتي مسكح ديدا إيه خضن تي هوري ماهن أدانا وصبابا وحين إي شاكتي إن أديك شرمارك قبر هراء الله سعوتي راوع كسو قارسيس قرنا والي ذا حقنا وأولي ذا وهي وحد سببت أصوية لسيد نبر ردي هراء وكليين كبصوا نغني وانكو قرابة يا بل سيكمدن بيستي هل شيئا كاقت تقيا شرمارك أرنتن هضن قوانكو وادقة أدير إن شاء الله إن يري ردقي سو أنا رنا أنتي كهلي تان كعو ما حمد مركيبة يقصو بود وايلا أنت دلش شقين يسي وان كهلي أنا جو وانا كتش على هذا تعال كنا عب ما هذا أنا لفتوي دوان شعلة gahbur lagu soo gardasho rasgobad ka dalade odanay gaddatay gafi mayani guye wuxuu gul ka dhigay gari haradi gadiyo guna gadiya dhagaxbur lagu soo gardasho rasgobad ka dalate kor kasto hon is aragnana haybadadan garka nafta xiisa galiso inta dumar xishoodiyo qurux lagu galladaybaad garle garle gar alle شر ماركة وما حويت جاك فرحت إنكم وقتها سببت إنه محيته بليش هيك والله وارنتها فرحت وحاضر يا زايدة
ilamana ah farxad midan oo kala tahay inay soo mari doonto hadiis aan kaaga warbixiyo waxa keenay farxadan ee wajigeeda macnaha nuurka u yeelay wax kale ma aha abu wanaagsan oo aan aad u ixtiraamo aadna aan u qadariyo isla markaana ah waalidkayga labaad ayaa wuxuu ii sheegay hadiyad aanan baryahan ma raadin hayin kalsoonideedana oo ay igu yeelay inuu ii sheegay inuu macnaha isaguba macnaha hantidaas u leeyahay wax kalena ma ahan hodan waxaan la kulmay waa aabbaha anoo kaba goostay dumar iyo macnaha eenay la hadalkooda iyo kalsoonidooda kalsooni horle waxaa igu beeray iyo dhiirigelinba aabbo oo aan runtii aada u ixtiraamo waana tan keentay maanta farxaddaas daa'idka ay wajigayga ka muuqatahay aad baan ugu farxay farxaddaydana lama koobi karo maasha allah haddiise runtii aad intaa wax sii raacsho hodan waxaad tahay qof qiimo badan runtii daacad ah naftana lagu hadlayn karo waxaanan aaminsanahay oo aan kalsooni buuxda ku qabaa inaad tahay qoftii i daryeeli lahayd daweyn lahaydna nabarada qalbigayga alcumuum waxaan kuu sheegayaa in aan rabo qalbigaaga inaan deganaado adigana aad kayga deganaado si la mid ah nolosha inta dhimanna aynu ku ahaano diris haddii ilaahay ogolaado I love you so much runo aanti sharmaarke anigaba caawa dareenkaygii lama soo koobi karo rajadii markii hore aan qabay iyo rajadaan caawa qaba way kala duwan tahay maxaa la idhahdaaye waxaan ku idhahdaba ma garanay farxad darteed ba waxaan kuhi qosleya neecow jacayl baa nabdigayga geliso waxaad tahay naftaydii sharmaarka iga ilaali nabarada maasha allah horta hadalladaada runtii waa hadalla aniga nafteeda macnaha qiiro geliya intaa inka badana waa kaa filaye anigana igu hadle kalsooni buuxdaan igu qab in aan kaa ilaaliyaa wax kasta oo adiga ku dhibahaya wax kaa farxiya mooyaane wax kaa naxiya wax kaa cadhiisiya intaba inaa noloshuna adiga ayaan kugu koobay haddii alleyda adiguna sidoo kale noloshayda ayaad mid ka tahay farxaddaydii ayaa tahay lagama yaabo mar dambe inaad murga dareentid adiguna dadku waxay ku tilmaamaan sharaabka noocyadiisa kala duwan macaan badan laakiin waxaasoo dhan waxaa maanta iga sii macaan badan hadallada caraf maaha ka soo baxaya mahadsan tahay nolosha waa adiga farxadna waa adiga daryeelka nafteeda iyo dadaalkeedna waa adiga kaama maarno adiga ayaan kusoo buga buuqa adigana sidoo kale kaama maarno kalsooni buuxday ku qab aniguna waan kugu qabayaa caawa nolosheeda wax badan ayaa iska bedelhayaa